Ilaa shan mudane oo ka mid noqonaya barlmanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu doortay magalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Doorashadan ayaa ka dhacday dugsiga tababarka jeneraalka Hiye, waxaana aad loo adkeeyay ammaanka. Kuraasta la doortay ayaa deegaan doorashadoodu waxay tahay gobolada Waqooyi, waxaana lagu tartamay 3 kursi halka labada kalena gacantaag lagu codeeyay kadib markii musharrixiintii u taagnayd ay ka harin doorashada. Kursiga ugu horeeya ee hob 225 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo uu ku fadhiyay 4 sano ee la soo dhaafay kadib markii uu ka guuleystay Cabdiraxmaan Warsame Saciid oo la tartamayay. Maareeye ayaa helay 96 cod halka Cabdiraxmaan Warsame uu helay 3 cod. Ergada meesha fadhiday waxay dhanaayeen 101 ama 101. Codka xumaaday waxa weeye 2 cod. Cabdiraxmaan Warsame Saciid wuxuu ku guuleystay 3 cod, halka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ku guuleystay 69 cod. Saacadba jiro. Waxay natiijada kursiga 225 si buuxda u raacday guushu ex-wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Codbixintuna intaasay ku dhantahay runtii. Waad fariisan kartaa halkiinii. Aamina Cumar Jaamac ayaa iyana ku guuleysatay kursi ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo tirsigiisu yahay hob 202 kadib markii ay tartanka ka hartay Aamina Cismaan Diiriye oo la tartami lahayd. 4 sano ee la soo dhaafay ayaa iyana ay ku fadhisay kursigaasi. Waa ku faraxsanahay inaan ku soo noqday baarlamaanka 11-aad aan ka mid noqday. Asalaamu calaykum. Faaduma Xasan Cali ayaa ku guuleysatay kursi ka tirsan golaha baarlamaanka, kaasi oo tirsigiisu yahay hob 210 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay tanaasushay Hoodo Cabdi Xaashi oo la tartami lahayd. Abraham sidoo dhigayo waxaa codka gacantaaga ahaa kalsoonida la weydiiyey Faaduma Xasan Cali inay ergadu ay ansixiyaan. Ergada ansixisay Faaduma Xasan Cali ee codka kalsoonida siiyey waa 19. Ergada ka aamustay aan codka kalsoonida siina waa 10 cod. Sidaasi waxay ku noqotay codka kalsoonida ku heshay Faaduma kursiga xildhibaanimada ee tirsigiisu yahay 211 Faaduma Cali Xasan, natiijadiina intaasay ku dhantahay. Maxamed Haaruun Cabdullaahi ayaa ku guuleystay xubinnimada golaha shacabka baarlamaanka federaalka kadib markii uu ka guuleystay Axmed Cali Maxamuud oo la tartamayay. Haaruun ayaa helay 99 cod, halka musharaxa la tartamayana uusan helin wax codad ah. Axmed Cismaan Diiriye ayaa noqday musharaxii shanaad ee ku soo baxa tartanka kadib markii uu ku guuleystay xubinnimada golaha shacabka baarlamaanka isagoo helay 65 cod, halka musharaxii la tartamayana ee Dayib Cabdulqaadir Jaamac uu helay 36 cod. Afayeenka guud ee doorashada dalka Ambassador Axmed Aadan Safino ayaa faahfaahin ka bixiyay doorashadii maanta. Maanta doorasho aad iyo aad u culus ba halkan ka dhacday. Kuraasta qaarna ay tartan adag ay dhex martay oo ay ku tartameen qaarkood 5 murashax isu soo diiwaan geliyeen, si qurux badanna ay noogu soo dhamaatay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, doorashada way soconaysaa. Waxa dhiman 4 kursi oo ka mid ah 9 kursi ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka Soomaaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga baaqaynaa 3 maamul goboleed ee haray ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo gudbiyaan kuraasta doorashada ee goboladooda ka dhacaysa haddii la yiraahdo. Runtii annagu waxaanu nahay guddi doorasho. Guddiga doorashada waxaanu mas-uul ka nahay inaan habraaca ilaalino in ergada ay soo diiwaangeliyaan odayaasha kursiga xaqa u leh ee ka midka ah 135 oday. Beesha kursigan ku tartamaysay odaygii 135 uga mid ahaa wuxuu noo soo gudbiyey 5 xubnood ee soo xulaysay 3 dhaqanka ahaa iyo 2 guddiga doorashooyinka Soomaaliland ay ku dareen. Isla markiiba waxaanu qornay oo guddiga doorashooyinka Soomaaliland ay qoreen oo diiwaan geliyeen ergadii la soo gudbiyey. Sidoo kale waxaa la tababaray ergadii oo tababar fiican qaatay.
مرشحين شن كرسية أو هاي لهذا كرسي وجو أتقاسي دان فيليو أي إسوسو ديوان قليه إسلام أنت أي دارشة ودا عيسي وحوها كرسي قاس كرسي ودم بيجي شنتي مرشح با خد بدوه ويجيديان مناصدي دارشة دا اللوجو تلاقي لي فريسانينا شنتي مرشح با واي فريستان لكن لبك كمدا واي قاد عن دارشة دا مت كمدنا وتناسل horay ayaa magalada muqdisho waxa lagu doortay laba xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka 12aad waxaana tirada guud xilibanada gobolada waqooyi ee la doortay ilaa shan mudane oo ka mid noqonaya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa lagu doortay magalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya doorashadan ayaa ka dhacday dugsiga tababarka jeneraalka hiye waxaana aad loo adkeeyay amanka kuraasta la doortay ayaa deegan doorashadoodu waxay tahay gobolada waqooyi waxaana lagu tartamay saddex kursi halka labada kalena gacan taag lagu codeeyay kadib markii musharrixiinti u taagnayd ay ka harin doorashada kursiga ugu horeeya ee hob 225 ayaa waxaa ku guuleystay maxamed abdi xayir mareeye oo uu ku fadhiyay 4 sano ee la soo dhaafay kadib markii uu ka guuleystay abdirahmaan warsame saciid oo la tartamayay Maareya ayaa helay 96 cod halka Cabdiraxmaan Warsame uu helay 3 cod. Aan ergada meesha fadhiday waxay dhanaayeen 101 ama 101. Aan codka xumaaday waxa weeye 2 cod. Aan Cabdiraxmaan Warsame Saciid wuxuu ku guuleystay 3 cod halka Maxamed Cabdi Xadir Maareye uu ku guuleystay 69 cod. Waxay natiijada kursiga 225 si buuxda u raacday guushu ex-wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareye codbixintu intaasay ku dhantahay runtii waad fariisan kartaa halkiinii Aamina Cumar Jaamac ayaa iyana ku guuleysatay kursi ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kaasi oo tirsigiisu yahay hob 202 kadib markii ay tartanka ka hartay Aamina Cismaan Diiriye oo la tartami lahayd 4 sano ee la soo dhaafay ayaa iyana ay ku fadhiisay kursigaasi waa ku faraxsanahay inaan ku soo noqday baarlamaanka 12aad aan ka mid noqday assalaamu alaykum Faadumo Xasan Cali ayaa ku guuleysatay kursi ka tirsan golaha baarlamaanka kaasi oo tirsigiisu yahay hob 211 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay tanaasushay hoodo Cabdi Xaashi oo la tartami lahayd Abraha sidoo dhigayo waxa codka gacantaaga ah kalsoonida la weydiiyay Faadumo Xasan Cali in ergadu ay ansixiyaan ergada ansixisay Faadumo Xasan Cali codka kalsoonida siiyay waa 19 ergada ka amustay aan codka kalsoonida siinay waa 10 cod sidaasi waxay ku noqotay codka kalsoonida ku heshay Faadumo kursiga xildhibaanimada ee tirsigiisu yahay 211 Faadumo Cali Xasan natiijadiina intaasay ku dhantahay Maxamed Haaruun Cabdullaahi ayaa ku guuleystay xubnimada golaha shacabka baarlamaanka federaalka kadib markii uu ka guuleystay Axmed Cali Maxamuud oo la tartamayay Haaruun ayaa helay 99 cod halka musharraxa la tartamayna uusan helin wax codad ah Axmed Cismaan Diiriye ayaa noqday musharrixii shanaad ee ku soo baxa tartanka kadib markii uu ku guuleystay xubnimada golaha shacabka baarlamaanka isagoo helay 65 cod halka musharrixii la tartamayna ee Dayib Cabdul Qadir Jaamac uu helay 36 cod afayeenka guud ee doorashada dalka ambassador Axmed Aadan Safino ayaa faahfaahin ka bixiyay doorashadii maanta maanta doorasho aad iyo aad u culus ba halkan ka dhacday kuraasta qaarna ay tartan adag ay dhexmartay oo ay ku tartameen qaarkood shan murashax isu soo diiwaan geliyeen si qurux badanna ay noogu soo dhamaatay alxamdulillaah rabbil caalamiin doorashada way soconaysaa waxa dhiman 4 kursi oo kamida 9 kursi ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka Soomaaliland sidoo kale waxaan halkan uga baaqaynaa saddexda maamul goboleed ee haray ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo gudbiyaan kuraasta doorashada ee goboladooda ka dhacaysa hadii la yiraahdo runtii annagu waxaanu nahay guddi doorasho guddiga doorashada waxaanu mas'uul ka nahay inaan habraaca ilaalino
in ergada ay soo diiwaan geliyaan odayaasha kursiga xaqa u leh ee kamid ka ah 135 oday. Beesha kursigan ku tartamaysay odaygii 135 uga mid ahaa wuxuu noo soo gudbiyay 5 xubnood ee soo xulaysay 3 dhaqanka aha iyo 2 gudiga doorashooyinka Soomaaliland ay ku dareen. Isla markiiba waxaanu qornay oo gudiga doorashooyinka Soomaaliland ay qoreen oo diiwaan geliyeen ergadii la soo gudbiyay. Sidoo kale waxa la toobaray ergadii oo toobar fiican qaatay. Murashaxiin 5 kursiya oo ahaa ilaa hadda kursigii ugu adkaa sidaan filayo ayaa isu soo diiwaan geliyay.